qiimeyn lagu sameeyay sida dalalka dunidu u kala aqli badan yihiin dhanka garaadka Soomaalida waxaa celcelis ahaan baaritaanada ama indhayntu ku sheegeen Soomaaliya inay haysato 67 taasoo muujinaysa inay Soomaalidu ka aqli yar yihiin Kenyaanka oo haysta 75 ama Suudaanta Waqooyi oo haysta 78 Itoobiya iyo Jabuuti ayaa iyaguna celceliska IQ ga haysta 68 Soomaali badan ayaa arintan dood ka keentay waxaynu eegaynaa sida arintan loo qiimeeyay maabkan idin muuqda waxa uu muujinayaa dalalka dunida iyo sida bulshooyinku u kala aqli badan yihiin iyadoo lagu saleeyay sida loogu kala badan yahay dhibcaha IQ ga IQ waa cabirka garaadka aadanaha dadka doonaya in la cabiro IQ gooda waxay maraan imtixaano lagu cabirayo inta aqligoodu dhan yahay kadibna waxay helaan buundooyin u dhigma heerka garaadkooda marka uu qofku sareeyo buundooyinkiisa IQ ga ayaa markaas qofkaas loo tixgelinayaa inuu yahay shakhsi aqli badan qofka dunida ugu IQ ga sareeya waxa lagu qiyaasay in aanu dhaafin 110 waa tirada ugu badan ee qof bini'aadan ah ilaa hadda aqligiisu gaaray dhibcaha IQ waxay caadi ahaan ka tarjumayaan tayada waxbarashada iyo agabka ay dadku ka heli karaan deegaankooda ama gobolkooda maxalliga meelaha adduunka ee ay bulshadoodu haysato buundooyinka hoose ee cabirka caqliga ee IQ ga ayaa caadi ahaan inta badan ka liita oo horumarkoodu aad ugu hooseeya gaar ahaan dhinaca waxbarashada marka loo eego ama la barbardhigo wadamada leh buundooyinka sare ee dhinaca IQ ga cilmi baarayaashu waxay kaloo isticmaalaan cabirka IQ si ay u go'aamiyaan oo ay labadii sanaba mar u soo saaraan liiska wadamada dadkoodu ugu caqli badan yihiin dunida khariidada idin muuqata waxay tilmaamaysaa dal kasta bulshadiisu inta garaadkoodu la'eg yahay waxaana lagu jaangooyay dal kasta inta ay bulshadiisu ka haysato celceliska dhibcaha IQ ga sare haddaba wadankee bulshadiisu haystaan celceliska IQ ga dunida u sareeya daraasad ay sameeyeen cilmi baarayaal badan sida Richard iyo David Baker celceliska dhibcaha IQ ga ee ugu sareeya adduunka waxa haysta bulshada Japan waxaana ku soo xiga muwaadiniinta Taiwan iyo Singapore dalka dadkiisu ugu caqli badan yihiin dunida waa Japan celceliska caqligooduna waa 106 waxayna 5 darajo kaliya ka hooseeyaan tirada ugu badan ee qof bini'aadan ah ilaa hadda caqligiisu gaaray taasoo ah 110 kuwani waa 10 waddan ee bulshooyinkooda lagu sheegay inay dunida ugu caqli badan yihiin kaalinta koowaad waxaa ku jira Japan oo haysata 106 Taiwan ayaa ku xigta oo haysata 106 iyaduna Singapore 105 Hong Kong 105 China 104 South Korea 102 Belarus 101 Finland 101 Germany iyo Netherlands ayaa iyagu hal kaalin ku wada jira kaalinta 10aad waxana ay haystaan 100 haddaba maxaa sabab u ah in caqliga dadka dunidu sidan u kala duwanaado cilmi baarayaashu waxay u badinayaan laba arrimood oo kala ah dhanka sinjiga genes iyo dhanka nafaqada cuntada iyadoo ay jiraan arrimo kale dhanka sinjiga way adag tahay in wax laga bedelo waxaase wax laga qaban karaa dhanka nafaqada iyo cuntada tusaale dadka reer Japan cuntadoodu waxay aad ugu tiirsan tahay badda kalluunka iyo noolayaasha kale ee badda ku jira ayay aad u cunaan caqli badni kaliya kama ay faa'iidin sidoo kale waa dadka adduunka ugu cumriga dheer sidoo kale dadka Scottishka ee dega waqooyiga boqortooyada midowday ee UK waxa ay taariikh ahaan cunaan kalluunka nooca herring iyo weliba salmon loo yaqaano xilliyadaas ay aadka u cuni jireen adduunyada waxyaabo gelgelay dhanka sayniska tiknoolojiyada iyo dhaqaalaha ayay Scottishku dunida ku soo kordhiyeen tusaale waxaa ka soo baxay aabihii dhanka tamarta korontada James Watt gundhigihii dhaqaalaha Adam Smith aabihii TV-ga John Baird curiyihii insulinka daawada sonkorta John G.R. Mizlod curiyihii qalajiyaha Alexander Fleming iyo kuwo kale waxaa jira habab kale oo lagu cabiro garaadka cabirka IQ ma aha habka kaliya ee lagu cabiro garaadka waxaa jira siyaabo badan
oo kala duwan oo lagu soo saaro dalalka ugu caqli badan adduunka. Tusaale ahaan, waxaa la isbarbardhigaa waddan walba buundooyinka imtixaanka akademiyadeed, suurtagalnimada ballaarinta xadka aqoonta, iyo soo bandhigidda tiknoolojiyada xogta cusub intelligence capital index, ama xitaa tirada abaalmarinta Nobel ee waddan kasta uu ku guulaystay. Shaxdan idiin muuqataana waxa ay muujinaysaa 10 waddan ee adduunka ugu caqli badan, kuwaas oo aan lagu salayn buundooyinka IQ, laakiinse waddamadan waxaa lagu saleeyey buundooyinka imtixaanaadka ardayda ee akhriska xisaabta iyo sayniska. Waxaa ugu horeeya China, waxaa ku xiga Singapore. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Macau oo China hoos tagta, Hong Kong, Estonia, Canada, Finland, Ireland, Korea iyo Poland. Xogtan waxaan ka soo xigtay macadka Ulster, Maxamed Cali Geedi iyo World Population Review. وعبد الرزاق شبه وننتهي دي بكل ما ينوه نبتقليه.